madaxa xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa waxay booqasho ku tageen isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho, kuwa oo la geeyay dhaawacyadii shalay ay ku waxyeeloobeen qaraxyo ka dhacay X Control F gooye ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha madaxa xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo booqasho kadib la hadlay warbaahinta waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo aragnay wax xanuun badan, dad meydadkooda la kala garawaayay, dad dhaawaca, iyo dadkii suuqa u aaday ay ka dhinteen, iyo dad aan la aqaanin ilaa hadda dadkoodii aan la helin. Waa garan kartiin duruufta dalkan uu ku jiro. Qof maanta dhintay iyo qof dhaawaca, labaduba waa culays. Guriga ay ka baxeenna culays uu ku yahay. Qaran maanta u taagan oo caawinayana annaga nooma sooma arkin. Sida mataqaanaa dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd, madaxu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed, inay dadkaas u gurmadaan, la garab istaago. Dalkan mushkil aan la noolnahay. Mushkilada aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Al-Qaacida. Waa dhagar qabayaal ka been sheegay diinta Islaamka, u soo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macno la'aana. Marka runtii filkaas aadka u foolxun, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay diinta Islaamka ma qabto arrintaas, dadnimaduna ma qabto, maxaan ku yidhaahdaa Soomaalinimaduna ma qabto. Qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku galaayo, qof miskiina oo risqudoona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa, wuxuu ka been sheegay diinta Ilaahay, wuxuu ku been ku abuurtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano. Dhallinyaradaas wixii la marin habaabiyana waxaan u sheegaynaa arrintaanu diinta Islaamka waa ka fogtahay. Dhiig muslim janno laguma galo, cadaabaa lagu galaa. Warjannada haddaad rabtiin beera fasha, masaajidda aada, qur-aanka barta, ummadda kaalmeeya. Laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay, caruurteedii oo jaamacada dhammaysay ama u socotaa ka oyinsisiin ama aabba'o ka oyinsisiin, Ilaahay uguma dhowaanaysiin. Marka afkaartaanu afkaar diineed ma aha, waa afkaar lagu xumaynayo diinta Islaamka, afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannaa inay ka timid dibadda, inay ka dambeeyaan dad ummadda cadow ah. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo Shabaab iyo Al-Qaacida. Maanta dalkan uguma horeyso madaxweyne Xasan waa soo joogay, anigu waa soo joogay. Waxaan aaminsannaa Shabaab inay ka xoog badnaayeen awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dowladda Soomaalida u diyaarsan inay intan ka yareed kaalmada laga helayo ajnabiga, inay intan ka yareed haddana sidaan si ka habboon in loo maareeyaan aaminsannaa. Magaaladu dhan wada xiran tahay. Waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay. Marka la fiiriyo qaraxii zooba ka dhacay iyo qaraxan marka la isku daro tirada ku dhimatay aaday u badantay. Waxa keenayana waxa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo oo u suura gelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo. Marka dowladdu ma waxay kaalmeynaysaa argagixisadu inay fuliso howlaheeda argagixisanimo sida ay jeceshaa, mase waxaa loo doortay dowladdu inay ka hortagto arrintaas? Waxaan u malaynaa jawaabta waa ognahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno waa ka gaabisa mas-uuliyaddeedii yani istaraatiijiya amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socoto oo maalin walba dhaga xor la dhigo arrin khalada waa. Waxaan leenahay marka arrintaas degdeg ha loo bedelo saraakiisha amniga iyo dadka mas-uulka ka amnigana waa in la xisaabiyaa. Dowladnimo waa xisaabtan. Suurtagal ma aha maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinin oo qof su-aal loo weydiin aysan jirin, arrintaas sax ma aha. Dhanka kale, waxaa saaka magaalada Muqdisho ka degay diyaarad siday daawo iyo sidoo kale dhaqaatiir ka yimid dalka Turkiga. Qaar ka mid a dhaawacyada ayaa sidoo kale waxaa diyaaraddaasi dib ugu celisay dalka si loogu soo daaweeyo dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa waxay booqasho ku tageen isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Digfer Emeka waxaa ku sugan boqolaal qof oo baadigooba iyo eheladoodii shalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay X Control F gooye ee magaalada Muqdisho. Maxamed Tawan Ciiraw, Star TV.